madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay wasiirada xubnaha baarlamaanka martida ka timid Ethiopia, Djibouti iyo dhammaan wadamada kale ee ka soo qayb galay martida ka socota akadaamiyada martida ka socota dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dal ahaan waxaa farxad noo ah in maanta ay tahay Ethiopia guesting country. Dhammaantiin waxaad ka warqabtiin oo runtii aan u baahnayn inaan wax badan halkan ka sheegno xiriirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliland oo ah mid intii Soomaaliland jirtayba ka dhexeeyey, islamarkaana wax badan ay isweydaarsanayeen. Haddaan meelo gaara ka taabto xagga nabadgelyada, xagga maxay ahday ganacsiga, iyo xagga isdhexgalka bulshada, Soomaaliland iyo Ethiopia waxaan odhan karnaa waa laba dal oo hadda macnaha integration-kooga ama isdhexgalkoogu muddo uu soo socday haddana uu qaangaar yahay. Tusaale, haddaan usoo qaadano Berbera Corridor ood ka wada dhegeysan tihiin, dowladda Ethiopia waxay ku leedahay 19% oo sheerka dekedda Berbera, taasoo micnaheegu ah in macnaha Ethiopia exportigeega iyo importiga communities-ka kala duwan ay Berbera port isticmaali doonto laga bilaabo hadda, maadaama maalintii dhaweyd aan inauguration ceremony-gii aanu dhammaanteed loo wada socono ka qayb galnay. Xafladaha noocan oo kale ama bandhigyada noocan oo kale waxay qayb libaax ka qaadanayaan isdhexgalka, isku furfurnida, maxayday wax wada wadaagga, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga dhaqaalaha, iyo hadday tahay xagga bulshadaba. Tusaale gaaban, dowladda Ethiopia waxaa ku nool 80 in ka badan oo qoomiyadood oo afaf kala duwan ku hadla, diino kala duwan haysta, haddana waa dad mid ah oo macnaha walaaltinimadoodu wadajirkoogu iyo wax wada qabsigoogu yahay mid aad u adag. Saan hadda heestii ka arkayseen waxay ahayd few ama in yaroo kooban oo ay na tusaysa oo ka tirsan shucuubta iyo qoomiyadaha Ethiopia, taansiyadooda iyo macnaha dhaqankooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doontiin maxay ahday bandhigan buugga buugta ee Hargeysa International Book Fair. Waxaan aad u soo dhoweynayaa wufuudda ka timid dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo iyaga laga filayo inay wax badan ay halkan ku soo bandhigaan, wax badanna ay ka qayb qaataan bandhigan buugaga ee maanta aan u nahay dal ahaan martida. Waxaan rajaynayaa inaad roolkii loo baahnaa aad ka ciyaari doontiin, islamarkaana wax badan aad ka baran doontiin, wax badanna aad bari doontiin bulshada reer Hargeysa ama guud ahaan reer Soomaaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wufuudda badan ee xaggan joogtaa, ministaraha noqdaan, mas-uuliyiin qaran, ambaasadarada, dhallinyarada, anugu waxaan ku qanacsanahay xaggan inay iskugu yimaadeen dad buugga iyo dhaqanka jecel. Marka taasaan ku midownay baan u malaynaynaa. Marka waxaan oranayaa bahda buugaga waad mahadsantihiin, waa idin salaamayaa salaanta ugu qurux badan ee islaanka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka anuu waaruno minister jadiid aan ahay, laakiin bandhiga caalamiga ee buugaga Hargeysa jadiid kuma yihi, waa markii shanaad ee ka soo qayb galo. Marka waxaan salaamayaa saaxiibaday jaamac Dr. Edna oo iyagu ku mutaystay inay qabaqaabiyaan, maantana ay tahay tii 14-aad aanu wada joogno. Marka jaac wuxuu lahaa anugu waxaan horreysiinayaa dhaqankoo dhallinyarada labaysiinayaa, anugu waa ka soo horjeeda, waxaan oranayaa maanta 14 jir weeya. Marka waa dhallinyaro bandhiga buugagu insha allah si yaro kooban baan rabaa inaan uga hadlo cinwaanka lasoo qaatay 2019-kii. Xitaa cinwaan aada u qurux badan baa lasoo qaatay, haydoo wada noolaashaha, horta darisnimada iyo daris wanaagu. Ta ugu weyn aan u aqaano waa ta bila aadanka, wada bila aadan baan nahay, aadan baana ka wada tafiirmanay, kolarkan doonnahay yeelano,
kulturka doonahay yeelano diinta doonahay yeelano taa u horeeyseen ku walaalownay ku daris wanaag fiicanahay waa bilaatnimada marka saabid ku inaanu maarkayo sida kale laakiin waa la iska kala dhow yahay waarun marka qaarada afrika aan waxa ku faana inaanahay qof qaarada afrika ka kooban marka daris wadanada dariskana sida la isku dhow yahay ayaa la iska een wax la isla cunaa shaaxna la isla cabaa aga waxaan ka salaamayaa saciid saalax oo isagu dhowr jeer jibuut noogu imanayay dhowr jeerna shaaxa iyo cuntadaan wada cunay marka waxaan xasuustaa hooyaday allah u naxariiste aad bay noogu een waxaa la yiraahdaa noogu boorin jirtay inaan daris wanaaga ka shaqeyno marka waxa jirta tilmaam kale iyadu oranaysa dariskaaga hadduu dhibaateysan yahay adiguna aad fiican tahay waxba jira xagga problem baa jira marka dariska in la ogaado waxna la wada qaybtamo waa muhiim in dhalinyarada iyo suugaanta iyo culture-ka waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti in Sonic Salo Ismaaciil Umar Geelo oo isagu fikirka qurux badan inuu isku daro dhalinyarada oo wali horeysiyo culture-kana uu daba dhigo waayo labadu way isku waxaan oran karaa way taageerayaan the book fair kan baa sawir u ah siday dhalinyaradu aad ay ugu furfurcoon yihiin ay uga shaqeynayaan marka anagana maanta Jabuuti bahda Jabuuti dhalinyaro badan baan la socotaa in oo wasaaradu iyadu ay soo in maxaa la yiraahdaa ay soo taaba gelisay inay la socoto xagga keento waxayna ka kooban yihiin dhalinyaro badan suugaanta ha noqoto in sawir gacmeedka farshaxanka in xagga sawirka waxa loo oran karaa kuwii mudnaanta lahaa ee dhalinyarada ayaa maanta nala socdaa inilana qaybtami doonaa tirabo wallaahi ilaa 14 waanahay ilaa 15 xitaa waxa nala socotaa mas-uuliyiinta establishment public establishment ka culture ka ku saabsan ayaa nala socotaa laba qaybo baa nala socotaa in waxaanan jeclaanay in aan ka jawaabno baaqa walaalkeen jaamac oo markasaba ka muuqano meesha buugu yaallo waxaan ku dhiyad sabnahay insha Allah Jabuuti inay taa ka waaweyn maadaama xaqaaba ka bilaabato badiga ay saageysatana inaan ku wada walaaloobi doono ku wada jaarna noqon doono isku arki doono xagga buugu xitaa waxaan la socdaa cilmi baarayaal ayaan la socdaa in kulliiba buuguna waa ka ilbaabada furfura marka aan marbaan maadaama aan qoraahay buugii uu horeeyay cinwaankiisu wuxuu yahay ilbaabada xirxiran si loo furo dhaqanku waa inuu noqdo bridge waa inuu noqdo bridge isagu waa inuu noqdo muftaax ee furfuraya dadka isku dhaweynaya taas aad aad bay u muhiim tahay dhaqanka in la qaybsado luqadaha la qaybsado ee jacaylka in la isla kulmo in la isqadariyo waa waxyaabaha aad u waaweyn ee Jabuuti xagga hore ay ka gasho qaasatan nabadda iyo walaal jacaylka iyo in wax isla wada cuno marka anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xaqan maanta ka matalo dhalinyarada iyo suugaanta iyo culture-ka iyo cilmiga iyo kaydka way wax badan ayay soo gashaa buuguna uu mudnaanta leeyahay waayo buugu iskugu wada tagaa markaas waxaan oran lahaa walaalkay jaamacinta ka sii wad insha Allah Dr. Adana si khaas ah u salaamayaa wasiirka dhaqankana waan salaamayaa ee ambassador-ka dhala joogay Jabuuti Xuseen Umar Kowali sida fiican loo soo dhaweeyay sida loo soo wada dhaweeyay waan salaamayna insha Allah ha noqdo kan 14-aad kii 13-aad ka sii fiicnaa oo hakadka ku yimid ee Covid-ka una nusqaamin waana ku qarsoonahay inuu kan kii hore ka fiicnaan doono kuwa kalena ay iman doonaan waan salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh